kulanti wanaagsan qiyaartan dhageysanaysa ay ku soo dhawaada barnaamijkan oo aan kaga hadlayno qabyo qoraalka la tashiga dadweynaha. Barnaamijkan waa qaybti saddexaad, waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Ayaan Xuseen Cabdi. Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, lehna gobolnimo dimuqraadi ah oo ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay oo ku salaysan nidaamka xisaabta badan iyo cadaalad bulshadeed. Barnaamijkeena maanta dhageystayaal waxaan kaga hadli doonaa dastuurka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dooda barnaamijka ee soo socota waxaa igala qayb galaya Maxamed Maxamuud Guutaale oo ah xogayaha ganacsatada suuqa Islii ee magaalada Nairobi, iyo Abwaan Cabdirashiid Cumar ina Cawsgurow oo Abwaan Soomaaliyeed oo caan ah. Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Maxamuud Guutaale oo aan ugu horeyn weydiinayo waxa dastuurku ka tarjumayo marka laga hadlayo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dastuurka iyo midnimada waa laba waxba kale yihiin. Dastuurna waxa weeye waa mabaadii ay ummadda dhigatay oo ay ku dhigatay in ay ku ilaashadaan danahooda iyo nidaamkooda. Midnimona waa ummad ciid iyo bed inkastaba la ekaaday degan midnimadeeda iyo ururinteeda. Haddii marka u horeysa aan la helin midnimo, dastuur ma hirgelayo. Waxaan qabaa dastuurka waxa ka horeeya midnimada jamhuuriyadda federaaliga Soomaaliya. Abaare, dastuur iyo midnimada marka laga hadlo, dastuurku wuxuu xeerinayaa xagga midnimada? Waa soo sheegay Guutaale. Marka hore waxaa horta in wadayaalnimada helehela dad isla degan oo meel ku wada nool oo u baahda inay hagaajistaan xeer maaragtay ay ku wada noolaadaan xeerkiio marka intaa la hela marka la hela inay dad isla nool jiraan qaran yihiin dal yihiin waxaa dhici karta marka inay xeer yeeshaan marka saasan bay u kala marka waxa weeye dastuurku waa markii midnimo iyo wadajir la hela kadib ayuu noqonayaa xeerkii dadku ay ku wada macaamilayeen miya ayaan law haddii aan midnimo jirin oo dadka meel ku wada sugan ama ha noqdaan gobol ama ha noqdaan wadan ama ha noqdaan qaarad ha noqdaan haddaanay midnimo helin ma suurtagelayso inay dastuur yeeshaan. Dastuurkaasi waxa uu fasirayaa oo uu ka hadlayaa habdhaqankooda iyo waxay xeer yeelan lahaayeen buu ka hadlayaa dastuurkaasi. Laakiin marka u horeysa intaan dastuur la keenin waa in la helo midnimo, sababtoo ah wadan marka uu qaadanayo xoriyad, xoriyad iyo dastuur waxa horeeya xoriyad. Dadku markay xoriyad helaan ayay dastuur dhigtaan. Laakiin dad la haysto Falastiin oo kale dastuur ma yeelan karto, waa la haystaa, waa muxtala. Marka xoriyad ay helaan oo wadankoodii loo madax baneeyo ayay samayn karaan inay helaan dastuur iyo wax isku. Laakiin ma la dhigi karaa markii ummaddu ay heshiiso kadib ay dastuur qortaan, dastuurkaasi wuxuu ilaalinayaa midnimadooda haddana? Haa, waa wax isku macnaha saas isku xiran tahay. Waxa dastuurka loo dhigta wax kale maaha in aniga waxad gudbin adin aad waxad gudbin taasna waxa laga fiirin waxa inaan kala tagin maxay ilaahay hadda kugu waxad gudbaa ama waxad gudbin mid ba dhaqaaqay marka dastuurku wuxuu ilaalinayaa waxa in isku reebo oo dadka isku haya isku haysmada waxa ka imaaneysa qodobada dastuurka oo ah oo fiirinaysa qof walba xaqiisa iyo wuxuu xaq leeyahay iyo wixii xaq maartay dadka asaga ku leeyihiin marka taa iida ayay noqonaysaa. Guutaale, dastuurka marka lagu heshiiyo midnimada dadka markay timaado ka bacdi ay dastuur qortaan, dastuurku ma ilaalinayaa midnimada iyo wadajirkooda? Haa, maasta waa in afti loo qaado dastuurka. Marka midnimadii la helo, dastuurka waa in la qoro. Dabeedna waa in afti dadweyne loo qaado, referendum. Marka afti dadweyne loo qaado, codku dhinaca uu noqdo. Hadduu noqdo haa, dastuurkaas waa hirgalay. Hadduu noqdo maya, dastuurkaas waa in dib loogu noqdo oo qodobada dadku diidan yihiin bulshada dhexdeeda inta la galo la fiiriyo, qodobada dadku diidan yihiin laga saaro, dabadeedna haddana mar kale loo qaado referendum ama afti dadweyne loo qaado. Sidaas ayuu wuxuu ku ansaxayaa ku noqonayaa dastuur xalaala oo ummaddii ku midowday deegaanka ama gobolka ku midowday ay wada qaataan. Dastuurka marka laga hadlo Abwaan Cawsgurow, haddii dadku dastuur haystaan, midnimadoodina ay waajib tahay dastuurku ilaalinayo, haddii dastuurka la khilaafo midnimadii maxaa galaya? Midnimada dhib weyna soo gaaraya waxaa ka mid ah macnaha sidaan hadda aan sheegay markuu imaado jawr ama dulun oo cid ay cid ku samaysa dal dad isla degan oo macnaha ay ku samaysa taa iida wuxuu ka imaanaya dadka inay iskafaan
مركز دستور سومالي بحكي لك عيوح كلمهين وهو أها ظلم أو ضد قف أو درامي قف كل إنه قهاية تاس ما بكنتي مركز دستور دي الرعي وياه ضل ما هانا تاس بلا شك وياه وحياة بعض الكل قرر وحكم إذا مركز أدو في رصتو أبوانة وحلقولي يا جمهورية سومالية وجمهورية فدرالة له جوبرنيمو ديمقراطية كل سن متلاد الددوينها أولور ينهاي كوسا ليسن نظام كأحزاب تبدن هي عدالة بالشديد مركا مركا لقاها لحرنيمو ماشا واحا كوجر سوماليني حرطاه قبطاه جوبرنيمو ده مركا لشيغانا دادكو قار وحي دادكو لقادة أدوية قانو كو افتيميانيني تهي حرنيمكا بعدي مركا الشرعي النظام اللي هلو هي جوبرنيمو ده نقونيسا محاي كورتا أن سات شكتوا قطبكم معناها وحيها وحيها جوبيا هرت سمعت الحين اسمع شعري الجي نسب أو ده كان لغة بس ما نسب الجي مركز مقش الجي مركز مقش فانين أن شرعي راعي وحوايا law abiding citizen مركز لغير هذا نسب نسب كي أنك كلك تجري نينا نسب الحين نسب من الله في حكينا ما أها أبتر أما ديك نسب من الله حكينا شرعي الخلاف waxaad garan kartaa hadda maartu marka la yiraahdo Soomaali way is qursata qursiga iyo waxan macnaha marka qodobka hadda ka hadasho oo hoos taariikh ahaan u sii raacdo Soomaalida dadka ay dhahan gob waa bilis mesela bilis marka hadda bilis marka hadda ereyga bilis wuxuu ku fadhiyaa dad sharci raacay ma aha macnaha ninka sharci raacay ma noqon karo bilis marka gobnimo aad sheegato waa inuu jira wax ku xiraya dad gob ah isku fsanay dad gob ah isdhaaya dad gob ah oo xitaa wadooyinka isbaaradigan macnaheedu dad gob ah oo xitaa gawaarida markay wataan wadada aan kala leexan karin dad gob ah oo wadayaal ku noolaan karin oo macnaha isu sabri karin macnaheedu marka aad qofka marka aad leedahay waa nin gob ah ama nin xor ah waa inuu lahaado qeyd gudaha ku jira xariiq gudaha ku jira asaga reeba oo ilaalinaya ilaalinaya ay gutaale wuxuu soo noqday abwaane gutaale dastuurku meelalnaya gobnimada gobnimada oo ah in sharci la dhowro horta dastuurku sidiisa ba marka la dhigto marka xurriyad la helo ayaa dastuur la helaa dabadeedna dastuurku wuxuu ilaaliya wixii dadka xurriyadda helay ay ku heshiiyeen buu ilaaliya gobnimo waxa weey ka soo had dagaal cadaw la iska kiciyo ama kolon la iska kiciyo ama gobeys la iska kiciyo kadib baa la yiraahdaa gobnimo gob magac la yiraahdo waa qof ama gobnimo waa qof ama qowmiyad wixii xun ka xishooda ama wixii xun iska ilaaliya baa la yiraahdo gob ama gobnimo hebel waa gob waa nin gob ah waa nin martida soora waa nin afkiisu dhowrsoon yahay waa nin adinkiisu dhowrsoon yahay waa nin ummada yacni si sharaf leh qowlkiisuna u yahay qowl dadka aan dhibaynin ee ilaaliya sharciga maqaasiida sharciga ummada marka uu dejisan gob gobnimada waxay noqonaysaa in qowmiyad sharaf iyo karti isku raacday oo ku midoodo gacmaha isku qabsatay oo aan lahayn kana ah mid liita ama muxuu ahaa dadka la yasaahayn kana alaan dheere kana tira badan marka gobnimada waxay ilaalinaysaa abwaar hadan ku soo noqdo gobnimada haday san jirin dastuurku uu san ilaalinaynin gobnimada dadkaasi ma aragtay ma hada dad macnaha dad gob la dhig kar maaha macnaha qof aad leedahay gob waaya waa inuu noqdo qof sharci raacaya marmar waxa dhici karta inaad binaadag waxba ma kala aha haddii aad aan ka saara adiga maxaa ka duwaya ummada kale maxaa ka duwaya qofkan aad leedahay wuu igumeysanay waa iska kiciyay maxaa ka duwaya maxaa ka duwaya adiga ma daysid ha ku haystay ma ogolaan is waxa dhibaato ku haya dhibaato ku macnaha marka adiga dhibaatada dhaxda isku qabta ka war marka adiga dhibaatadi aad qofka kale iskaga ceyrisay hada dhaxda isku qabato oo mid adiga ka tirsan oo mid kale gumeysto macna gumeysiga dhinacyo badan u dhaca midalan aadan aniga aan sharci raaci waayo oo sharci kale leexda adiga dhiban kugu noqonayaa maxay waa isla deganahay marka marmar waxay dhici karta in sharci marmar macnaha xurriyada aan sheegna ama gobnimada aan sheegna waxay waxa ka ficnaani gumeysiga oo dadka lagu gumeysto maxay markuu dadka lagu gumeysanayo adiga idin madlum ba tahay laakiin marka sharcigaada aad adiga dhigatay aad raaci weyso waxa dhici karta marka adigii oo dad hal meel ku wada nool ah ayaa is gumeysanaya waayo hadii midnimada marka ay jirto sida guutaal sheegay
midnimo la haysto oo dalku xor yahay laakiin uusan jirin dastuur oo dadkaasi dastuuraan ay yihiin midnimadu ma sii jiraysaa gutalan weydiinaya maya wax la xasuustaa abwaan soomaaliyeed kelmada uu yidhi tii ahayd dawo bukootay iyo dab dhaxmooday iyo durdur oomay haddii midnimo la helo oo aan dastuur jirin waa durdur oomay ama waa dab dhaxmooday ama waa dawo bukootay haddii dawo bukootay maxaa lagu daweynay durdur oomay weligaaba maqashay durdur baa oomay isaga baa biyaahe haddii dab dhaxmoodo ka war haddii waxa weye waa daliilka iyo sharciga ama dastuurka haddii la waayo ummadi isuna iman mayso waxa isu keenaya isku dhijinaya ummad waa dastuur iyo qawaaniin ay dhigteen iyagu waayo gutal waa maasantahay abwaan cusgurow haddii dad midaysan la helo oo aan dastuur jirin midnimadu ma jiraysaa maya midnimo ma jiraysa macquul maha inay jirtaba maxaa yeelay midda kale dastuurka aan sheegna annaga wuxuu rabaa raacitaa dastuurka keli maaha kelima waxaa iska weyn haddaan lahay dastuur ummad ma leedahay waxaa dhihi karaa dastuurka inuu aad u qurxan yahay laakiin waxaa la rabaa inay ka imaada inay gasho madaxa dadka macnaha iyo fikradda dadka ama ay noqoto habdhaqanka dadkaba inuu noqdo in sharci la raaca marka taa iyada haddii la helo ummaddu ay dhaqmi haddii la waayo ma dhaqmaysa waayahay marka midnimadan ku jirnaa iyo dastuurka inta uu awood u siinayo dadku inay mid ahaadaan marka dib u raacdo dhaqanka soomaalida xeerarka ay qabaa'il ku dhigtaan waxay ka mid tahay waxyaaba dastuurka oo kale laba qabiil waxay ku heshiiyeen oo kale qabaa'ilkaas inay wada deganaadaan markay dagaal u dhex maraan ama dhibaato dhex marto iyaga wadayaashooda iyo dadkooda ka imaan jirta inay xeer qortaan marka xeerkaas in la qorto maxaa sababay si loo ilaaliyo midnimada maysan ahayn waxa weyaan tusaale ahaan soomaalidii hore waxay lahaan jireen wax la yidhahdo xeer iyo nidaam iyaga u dejisan oo beeluhu ay ku wada degaan kuna wada cabbaan kuna wada daaqaan cawska kuna kala guursadaan habdhaqan soomaalidii hore lahaan jirtay wey marka waxaa jira tusaale ahaan laba reer ayaa waxaa laga yaabaa in si kamaca uu nin ugu kala dhinto odayaashii markay isu yimaadaan xeerbeegtidii baa soo fadhiisanaysa goobta xeerbeegtigu waa golaha ugu sarreeyay ee dastuurka ee qowmiyaddaas xeerbeegtidu waxay markaa dejinayaan mag baa la kala qaataa sida sharciga islaamku uu ina farayo xeerbeegtidu markaa waxaa jira waxay yidhaahdaan maxaynu xeer u lahayn waxaa jira wax xeer loo lahaa oo ummadii ay ku heshiisay xeer waxa loo lahaa in magtaa nuskeed ay labada reer isa siiya ama xeer waxa loo lahaa in magta qayb lagu daro waxay xeer u lahaayeen in marka magta la bixiyo kadib gabadh godobreeb la bixiyo bay xeer u lahaayeen waxaan waa wax soo jiray oo soomaalidii hore marka waxay ilaalinaysaa waxa weeye intaasoo dhan midnimadii dadkaasi ku wada degelaayeen caadi midnimadan baa la ilaalinaya marka xeer markii la dhahaa waxaa laga hadlayaa un wax kale lagama hadlaya waxaa laga hadlayaa laba qof say isku waxaad gudbin macnaha inay dadka garti qof walbaba gartiis u hela manaa wuxuu xaq u leeyahay ha waa gartay marka laga hadlo abwaan cusgurow waxaad ogtahay soomaalida waa dad aftahan ah aadna u yaqaana ee wada jirka iyo awoodda ay leedahay markay midnimadu ay jirto marka dastuurka ka sokow la eego midnimada ummadda in ummaddu mid tahay sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn leedahay maxay macno samaynaysaa horta midnimada waxaa jira annaga soomaalida waxbaa isku qasnaa waxaan isku darnaa midnimo midnimo maxay tahay ma inaan wax walbaba ku heshiinaa macnaha midnimada nafteeda in horta la fahmo waxay tahay macnaha nagama dhaadhacsana inta badan midnimo maha inaan wax walbaba ku heshiino inaan marka midnimada waxaa mar walba waxaa ka fiican waxa la yihaha wadayaalnimo inaan ogaado dadka inay kala duwan yihin binaadamka inaan wada deganaano oon wada deganaashada ku noolaano macnaha saa aan ku noolaano oo adi aad xaq adi aada leedahay oo adiga xaq u leed inaa u samayso inaa u dirirta aad adi ka degta ana saa oo kale tanaasul waxay dhahaan in la helo waxa la dhaha dulqaad marka inta haddii la helo oo midnimo oo aan ahayn un siyaasi ah midnimada siyaasiga waa erey koro oo kor un wax ka dada laakiin markii dhabta loo kaco markii intaa la hela in markii la hela dulqaad markii la hela tanaasul markii la hela cid dareensan ama cid fahmi karta inay dadko idil inuu khilaaf dadka laazim inuu ka dhex jiraayo in marka la fahmo marka iyada ummadda si fiican u noolaan kartaa waa gartay waxyaabaha marka ugu muhiimsan ee hadda dastuurka ku qoran waxaa ka mid a astaanta diinta ka sokow astaanta waxyaabaha ummadda ay wada leeyihiin oo ay ku midaysan yihiin astaanta jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya sida lagu muujiyey qaybta b ee jadwalka koowaad waxay ka kooban tahay gaashaan buluug ah oo leh xidiyaad dahabi ah
dhaxdana ku leh xidig shan gees ah oo dheh qalin ah leh gaashaanka dushiisa waxa ku yaala rukumo arbeed oo xardhan lehna shan madax oo dahabi ah oo labada geesba ku yaaliin ay ku kala qaaran yihiin hareeraha waxa ka haya laba shabeel oo isutusmeynaya macnaha isutusmeynaya kuna kala taagan laba waran oo isku weydaarsan caarada hoose ee gaashaanka ayna weheliyaan laba caleen awbaar diilin cadna ku qoofalan tahay marka laga hadlo astaanta sidaas loo sifeeyay astaanta noocaas marka in la sameeyo oo intaasoo midaba loo yeelo oo qaabkaas u taala la yiraahdo midnimada ma ilaalinaysa way ilaalinaysa taas wax ku tusaysa midnimada waana wax lagu heshiiyay weeye astaantaas oo astaantii Soomaaliya ay lahaan jirtay ilaa xilliga ay goobnimada qaadatay ama xurriyadda qaadatay marka astaantii Soomaalida caalamka dhan way u taala taas marka waxay muujinaysa waxa la soo qaaday tii asalka ahayd astaanta Soomaalida la soo qaaday iyadii ayaa la soo akhriyay waana lama taabtan taas waxa ku tusaysa midnimada noocyadeeda kala gidsan bay ku tusaysa abuuna astaanta marka sida loo midabeeyay qaabka loo sheegay inta sida loo qeexay qofkii arka muxuu garanayaa marka midnimada maxay sameeyneysa maana waxa astaan u tahay Soomaaliya oo dal ah ay astaan u tahay waa shidki dawliga oo lagu yaqaanay marka waxay midnimada waxay ka soo gali in ida lagu heshiiyey naftada midnimo ah oo macnaha ay noqoto in wax lagu heshiiyey in calaamad u noqoto Soomaaliya marka waa saas waxay waxa dastuurku qoran hadda waxa kamida heesta astaanta ah qaranka Soomaaliyeed waxa lagu qoray inay noqonayso qoloba calankeed qoloba calankeed ay ku qaxaysa ay ku tusaysa calankeena astaanta calankeenu midabka ay leedahay xidigta ku taala inta gees ay tahay noocyadeeda iyo yaani sida yaani loo dhadhamiyay ama loo xulay ama umada loo waxa la rabaa ardayda iyo qof kasta oo wax baranaya in la fahamsiiyo muuqaalka calankiisa iyo midabkiisa iyo waxa uu ka turjumayo abwaanku sidaas ku qaxay waana laba taabtan ayaa abwaan cusgro kulli heesta waa macnaha waxay ka fas waxay macnaha macna ka tahay inay ka shakiso calanka Soomaaliya marka idii calanka aniga ima kala hawa marba hadduba calankii uu ahaa astaan oo qarankii uu leeyahay heestina calankii uu isfeynaysay ka hadlaysay waa wasa mesh waayahay marka midnimada marka la ilaalinayo kaba soo qaad waxa kamid ah ummadaha adduunyada yaa loo dhan adduunyadaas barbaryaalla ee waddan walba leh waxa ay leeyihiin calan calankaas babanayo waxaad garanaysaa magac kuma qorna laakiin astaan ummadaasi ay leedahay midnimadaas u ilaalinaya oo ah calankoodii inay qaadaan oo markay dagaalka galayaan askartoodu ay calankii qaado oo meeshay qabsadaan suraan calanka Soomaaliya marka meel markuu ka babanayo iyo markii aad calamo badan aragto oosan ku jirin calankaagii maxaa farqiga u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya qalbiga meel ka mid a ayaa daloshabaysa marka aan ka waayo tusaale ahaan African Union-ka shirkooda marka aan ka waayo calankayga ee ishiidu ku dhici weydo ama caalamka marka olombiga la sameynayo olombikada la sameynayo London oo kale shalay waxaa la soo muujiyey calankaygii baa ka babanayay yacni qalbigayga meel ka mid a ayaa dhaqaaqday markaan arkay calankaygii oo ka babanaya oo xidigtii caddayd lo calamadii caalamka ka soo mid noqday waxa ii muuqatay nolol taasi waxay tusaysaa inaan weli noolahay oo jiritaankaygii uu yahay mid jira dadna meesha ii joogaan abwaan cusgurow haye calanka markii calaamad wuxuu ka yahay qaranka meeshii calanka lagu arka macnaha fikrad ahaan waxaa soo baxaysa inay Soomaaliya qayb ka tahay ama ay joogto marka maalan marka fiirisid olympics ninkan is xusuusiyey markaad fiirisa cabdibile sidetamiyadii markuu intuu ka soo baxo uu soo baxo macnaha uu ka soo orod soo dhameeyo soo reeya oo uu calanka dafa uu dadka la dhex orda macnaha adiga hadda soomaali tahay xitaa dad
قرن كلا ما دلك كلا لاتي ملبا كلا قاقي عادي معنا قشعرك ودي ما جرعك سكو ودي استدرب عادي مركا وحيلا وحي وحي وحكمدي هاي وادرت على ساتشكتي وساتشكتي على على مدى مهمة دي ليهن عالم كان أمانة كلنا لنا هاي دل عالم كيس ما جالس يكو قريني ملي أيه أنا أنت سان لو قرنا على دول دل عالم كيس سكو يقرنا معنا مركا مهمة تسوليها عالم كا waye en hadii marka kaba soo qaad calanka laftiisa xurmo u leeyahay oo sharciyan waxa jirta calanka inuu qof kasta qaadi karin in qof kasta oo Soomaaliya calanka u leeyahay laakiin marka la yiraado hadaa jira gaariga calanka xirnaya qof kasta oo yiraado gaariga taxi kan wata calanka ku xirnaya sharci uma laha ilaalintiisa waxa kamid tahay sharafta iyo qiimaha uu calanku leeyahay en meelaha qaar wax darkaysa calankii oo laga yaabo inuu meelo qaab daran oo gurigaaga marka gasho suulida u dhaw ama meel wasaq ama jikadi meel uu lagu hardhayo yaalo calanka laftiisa ma tahay in la ilaaliyo si maadaama wajigi iyo quruxdi ummada Soomaalidu sidii calanka marka la yeeyo calan waa hawaya waa nuqda ama calaamad ummad leedahay wi marka hadaad meel xun ku tuurto waxa tahay qof aan muwaadin ahayn muwaadinimadaaduna banaanka ay tahay waxba ka dhiman wali waxaadna u baahantay in dib lagu celiyo school of manas in dib lagu celiyo u baahantay waaya markii kaba soo qaad mudaharaad dhacay oo calankaagii qof soo qabto oo dab qabtsiyo maxaad dareemaysaa maxay macna ka tahay arintaas ma wax ku xiran tahay marka ida ah ra'yi caamka marka meshii yaalay ku xiran tahay midna hadaan hadii lagu kacsan yahay hadii macnaha ay noqoto calan Soomaali lagu kaba soo qaad wadan kale ku tusay ما علاك الصومالي هادو ضد كلاك جبتها بعد قال معناها هادو عد كلا أي جبته أو ملك اللي جبته معناها أو ضل كلا تسوى معناها ضد كوع دي إني كريبين إني معناها وحبكو فلين أما إني علاك هذا النعين أستان هذا إني النعين كنت سين أن مركب ما أنت بدن أن علاك وسات شكت من مع كلمة ديارة معناها ماشي نحوي أريها علاك إني حرته أما قفوا درك دكتو أنا هون وارك خلط marka macnaha gabadha ciil qabe oo ku hadlay oo ku hadlay afka calanka ku hadlay waxa ay calal duul imoodan macnaha calal duul imoode macnaha dhalinta ku dad waxay inay Soomaalnimo muujiyaan waxay sameeyaan dhar ahaan laga tashayba si aan dad fiirisar markii qurbaha ama meelaha kale la jooga dhagwaaya laakiin waxay la tahay inay noqoto inuu noqdo sida qofalba wax uu gaari ku xiran karo inuu noqono uu noqdo in wax ma aragtay dadka mas'uuliyiinta dawladda kamid ah ay sameyn karaan ama ku xiran inay yelan karaan madaxweynaha iyo governorka iyo ambassadorka iyo gutaale marka aad fiirsaa arintaas midnimada ummada calan ummad aan lahayn oo aan ku midoobin calan ay leeyihiin midnimadooda ma la qiyaas karaa inay mid yihiin kale horta sideedu ummad hadana calan lahayn wax walba waxa ka soo bilaabmay xurriyad marka xurriyadii la helo waa la fariistaa wax la yahay maxay inuu calaamada calankii waa la soo baxaa marka calankii la soo baxay maxay inuu xeera dastuurkii baa la qortaa ummad aan calan lahayn waa ummad aan calaamad lahayn lama yaqaan waxay yihiin aan la garanayn xaqee ka yimaadeen maxay yihiin sida uu sheegay walaalkay aad buu maatsay Cabdi Bil Cabdi asagoo Mareykan buu ka dhiganayay jaamacad markii uu orodka galay si ciyaar ciyaar ah buu isaga galay markii uu guuleystayna calankiisii Soomaaliya oo halka gadaal ku haystay ayuu la soo baxay wuu muuji taati 30 daqiiqo ayaa la garan waayay calanka cid dale Soomaaliya waqtiga aqoon badan dadku uma ilahay wadan yar oo geeska Afrika ku yaalad oo ha faqiira waxa la garan waayay ninkaasi calanka uu la baxay wariyayaashu way ku wareereen waqti dambe ayaa baaritaan la sameeyay calanka cid dale calaamada lahayd markaas la soo saaray Soomaaliya Soomaaliya waxa ku tusaysa ummad aan calan lahayn waa ummadan calaamad lagu garto lahayn waayay gutaaba maasantay abuuna marka arintaas oo dhan laga hadlo waxay muujinaysaa in wixii uu yahay dastuuri calankan waa dastuuri waa shay dastuuri dastuurku qoray inuu yahay astaanta noocaas oo calaamadaas loo sidaas u eego inay leeyihiin ummada Soomaaliyeed waa shay dastuuri ah marka midnimada waxa ilaalinayo waa calankaas iyo dastuurka ummada leh ay ilaaliyaan ayaa kamida tusaale ahaan markii qof Soomaali ah wixii uu sameeyay kaba soo qaad keenan ciyaarihii olombikada adduunka ciyaarihii walka koobka adduunka ka dhacay South Africa inuu Soomaali oo 20 sano aan cidina fiirin meel qurux badan lagu arag uu calankiina soo qaatay durbaanadina uu calankiisa ku hardhay qofkii daawaday muxuu dareemi karaa
والله وقفك حدري مكرا قيرة أدوين وحا لياب له مركا أنا قبل حانا هاي هاد دالك راكت رسالي كينا لكن معناها درين كان أولي هاي عالك سوماليا إيه كان كينيا كان أولي هاي اسم لها كينيا دان أدو هدي هدان أجر عضوا إني لجوغة مال عين عالان أفريكان كالأويال لكن سوماليا مركو ماشي تاغين هي كينيا تام فيريو معنا انت بدن واسكا دعدا احنا عادي واي معنا واسكا دورس مركا كينان ودورس دورس واسا وليبو حل بغلين لغو قنا حيو ودي بدن وكلا كل مي دولة دي كرة داي تري معركة علان كيني محماش وقام وجويس اسنا وكي وكسو جيدا وبوجي واي مركا كسو نقنو مركا رنتاس من نمدا دستور كما دام أنري يعلن كواح كمدين من نمد وحياة باي العالم ليه وحياة كرو من نمد العالم يوح كمدا هذا لك إن قف كمسؤول كاهي وصل استعمالين هذا الله كلا جوين يدتك دستور كم قيحة يا إن هذا الله ذنوع عصو كلا يدتك كلا جين يا ما دام ولا يا سومالي وامد هذا لك من نمد كسور جد محو أبوريا وحكي ليا إن أرتا وإحنا ودستور وحجنا راليا وبوك القرية واكر هرتين يلا حق الله دقيه لك وحكي ليا وكله wax la yiraahdo xeer hoose waa nidaam xeer hoose oo ay leedahay ummadu oo tusaale ahaan ninka ministerka ama ninka baarlamaanka ama qofka kale xataa ganacsadaha waxa ka reeban in uu ama saxaafad ka sheego ama goob fagaar ah ka sheego ama ku xardho meel wax kala fogeeriya midnimada ummada Soomaaliyeed xeer gaar oo hoose waa dastuurka lagu muujinayni waa dastuurka caalamka meel walba uu tagayaa wala akhrisanay xir hoosayna muujinay sida qofka ciqaabta la marinayo noocay tahay waa in xir laakiin dastuurka ay ku qorantay qodobada ugu horeeyba in midnimada Soomaaliya tahay lama taabtaan midnimada waa lagu qoray midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan waa lagu xadgudbaan laakiin maxaa ka sii hooseeya waa inuu sharaxo a b c d halka lagu sharaxay macnaa qofkii midnimada kala gooyay waxyaabo mudan kara ciqaabta kala ka hadlaysa ma inay jirtaan macnaha in xeerka naftiisa waa inuu jiro wax oo ilaalintiisa wax maartay la taaban kara midalan xeerka qofki jabiya ama qodob lagu heshiiyo qofki jabiya maxaa ciqaab oo ciqaabtiisu maxay tahay waa inuu jiro macnaha inuu ganaax jiro inuu la ogaado macnaha hanuun inuu jiro oo qofka markuu wax uu ka sameeyo sharciga uu jabiyo in Soomaalidu waxay dhigeen caada qaate qofka sharciga jabiye dhigeen asagana wuxuu lahan jiray ciqaabtiisu lahan jiray maana ciqaab nooc kale in la helo waaya oo hadii ay ahayd midnimada Soomaaliya lama taabtaan in qofkii ka hor imaada ama wax kala jabin kara sameeya waa inuu lahaado marka wax weeye qofkii jabiya xeerka lagu heshiiyey dastuurka ahaa ee qodob ka mid ah jabiya in ciqaab loo helo ugu dambeyntii xeer ciqaabada in loo helo weeye oo talaabadeeda ama ah xabsi ama ganaax labada mid uu loo helo weeye oo lagu muujiyo sababtoo ah qofkaas waxa laga yaaba in oo qowmiyad kamida qowmiyadaha wadanka ku midoobay inuu wax ka sheego oo ay ka caroodaan taasina waxay ay kala dhantaalaysaa ama abuureysa tension dib u keenaya midnimada wadanka taas waa ugu dambeyntii abwaane marka qodobku ugu dambeeyay xitaa waxay keenin kartaa maartii waxa la jiray ingiriiska waxa lagu dhahaa treason qofku waxa dhahay kartaa inuu hata inuu dilmuta inuu umad kala geeyo inuu dilmuta oo maartii ciqaabisa dilmuta waa taariikhiyaal waxaad dhageysanaysaan barnaamijkaasi oo aan maanta kaga hadlaynay dastuurka iyo midnimada ummada Soomaaliyeed barnaamijka maanta waxa ay gala qayb galay maxamed maxamuud guutaale oo ka mid ah ganacsatada suuqa Isliya magaalada Nairobi iyo abwaan Cabdirashiid Umar ina Cosgurow oo ah abwaan Soomaaliyeed oo aad looga yaqaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya barnaamijkii dhageystayaal inta ayuu ku dhanyahay waxaan idin la socodsiinayay anigoo ayaan la Xuseen Cabdi intaan dib isku maqli doono sida iyo nabadgelyo waxaan idin xusuusinayaa barnaamijkan waxa idin soo saaray Amin Media Limited.